kulanti wanaagsan saaxiibayaal meel walbaad naga daawanaysaan kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey haddaba maxaa cusub somalilan oo weji gabax kala kulantay etoobiya kulan dhex maray wakiilka etoobiya u fadhiya maamul goboleedka somalilan ee fadhigiisu yahay magaalada hargeysa iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee maamulka somalilan kulankan oo saacado qaatay ayaa looga arinsaday 4 qodob somalilanna waxa ay la kulantay wax aysan horay u filaynin etoobiya aysan ka filaynin aysan ka sugaynin aan looga baranin etoobiya kadib heshiiskii ay galeen xasan sheekh maxamuud iyo abi axmed etoobiya gebi ahaanba waxay bedeshay mowqifkeedii iyo sidoo kaleeto howlihii ay horay somalilan u siin jirtay oo ay ka mid ahaayeen tababaridda ciidamada oo aan ogsoonahay in sanadkii ugu dambeeyey in ka badan 5,000 oo maleeshiya ay tababar 6 bilooda ay etoobiya u soo siisay haddaba maxaa isbedelay maxay ka wada hadleen 4 qodob ee somalilan wejigabaxa ku noqday ee laga wada hadlay maxay yihiin qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu alla idmo qodobkeena labaad ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare oohin ayuu afka furtay qaar baa horey ugu dhawaaqay goni goosad qaar kalena goni goosad bay hadda ku socdaan dalkeeni waa la kala gogoynayaa dalkeeni musuq maasuq baa hareeye dalkeeni waxa weeye canshuur baan shacabka ka qaadnaa canshuurta waxba kuma qabano dadkeena saafis ma siino hadal aan looga baranin qof mas-uula anigana yab igu noqday ayuu horta ra-iisul wasaaruhu banaanka la soo istaagay haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay intaa uu sheegay waa run oo shaki kuma jiro laakiin isagu ma yahay qofkii sheegi lahaa mise waa qofkii loo sheegi lahaa isaga ma qofkii loo sheegi lahaaba mise waa qofkii sheegi lahaa ma qofkii qaban lahaaba mise waa qofkii banaanka ku sheegi lahaa yaa wax ka bedeli kara musuq maasuqa yaa qaban kara isagu ma yahay qofkii la rabay inuu musuq maasuqa qabto isagu ma yahay qofkii ummadda saafiska siin lahaa ee adeega gaadhsiin lahaa isagu ma yahay qofkii tirtiri lahaa khilaafka sababay gooni goosadka iyo kuwa hadda gooni goosadka raba inay ku dhawaaqaan ee isagaba uu sheegay waayase kuwa hadda doonaya inay gooni goosad ay ku dhawaaqaan xogahaas oo dhan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownee 12 saac ee ugu dambeeyey kulamo goosgoos ah ayaa dhex maray saraakiil ka socotay etoobiya iyo sidoo kaleeto mas-uuliin ka tirsan xukuumadda cusub ee maamulka somalilan ee cabdiraxmaan ciro uu hogaamiyo xagga cabdiraxmaan ciro waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xaggan kalena ee etoobiyana waxaa hogaaminaya wakiilka etoobiya u fadhiyey magaalada hargeysa sidaan wada ogsoonnahayba etoobiya maamul goboleedyada wakiilla u jooga hargeysa wakiil baa u fadhiya garowe wakiil baa u fadhiya kismaayo wakiil baa u fadhiya xamar wakiil baa u fadhiya koonfur galbeed baydhabo wakiil baa u fadhiya jowhar wakiil baa u fadhiya dhuusamareeb wakiil baa u fadhiya dhammaan wakiilla etoobiya u dirsatay maamul goboleedyada dalka ma ogi SSC khaatumo iyagu cusub inay etoobiya wakiil u dirsatay ma hubo laakiin inta kaleba wakiilay leedaho guryaa uga karaysan oo la yidhaahdo qunsuliyadda etoobiya ay ku leedahay maamul goboleedka hebel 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 oo danaheeda iyo howlaheeda ka shaqeeya wakiilkii marka etoobiya u fadhiyey iyo wafdi uu hogaaminayso hargeysa u fadhiyey wafdi uu hogaaminayo ayaa 12 saac ugu dambeeyey kulamaystaba jooga la qaatay xubno kale oo ka tirsan xukuumadda cabdiraxmaan ciro 4 qodob baa laga wada hadlayay waa qodobka koobaad ee xukuumadda cabdiraxmaan ciro waxay soo jeedsatay iyadu badda heshiiskii MOU-ga ay isla galeen Muuse Biixi iyo ka Etoobiya ee Soomaaliya ay la galeen sida la isku waafajin karo iyo sida iyagu Somaliland ahaan ay doonayaan iyo sida Etoobiya ay doonayso waa qodobka koobaad waa qodobka labaad ee waa iskaashigii u dhaxeeyay Etoobiya iyo Somaliland waa qodobka saddexaad ee waa xiriirka soo jireenka iyo danaha Etoobiya ay ka leedahay iyo waxyaabaha ay dhex mari jiray Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland waa qodobka afraad waa tababaridda ciidanka iyo iskaashiga amniga ila Somaliland ciidamada loo tababaraa oo Etoobiya u tababarta Etoobiyana wax weyn oo hadda ay ku qabto oo taasasabashiya badda la raba aan ahayn ma jiro laakiin maxaa lagu Somaliland baa wax ku qabtay oo hadda maleeshiyadan tirada badan 3 bilood iyo 6 bilood oo tababara ayay u soo samaysay oo Etoobiya u soo samaysay arrimahaas oo dhan baa marka horta laga hadlay Etoobiya marka waxay tiri arrinta badda
موسى لقى له هشيس موسى واسع سين واي ميلا واو دقاجين واي وحيسي واسع واي عالم كده نابا نغو هوري ماضي بلايين دولار بان نو كو خسارنay jayne iyo dawladihiina maalgashiga nagu sameeyay oo dhan way naga hor imaadeen wixii oo dhan waana lagu diiday deeqihii baan naga jartay ciriiri iyo cuyuun baan galay siyaasad waxaan ugu dhacday darbaaxo diblomaasiyadeed baan ugu dhacday wadamo badan oo saaxiibahayn baa xiriirka noo jaray cadaadis baan nala saaray dhinac walba oo dhan baan naga canaantay waan ceebownay qaramada midoobay iyo meel walba marka idinku waxa ma dhaqaajin kartaane xoogaana waan ina siinaynaa waa ina la shaqaynaynaa xaggan dawladda federaalka ayaan wax ka raadinaynaa oo ayadiiba hadde u leh access u leh marka horeba musabbix inaan la galno keligaana rabnay laakiin waxa waa dhaqaajin waay marka cabdiraxmaan cirow naga raaliho baa leeyahay waxaan dawladda federaalka ka soo qaadno ayaa adigana waxbaan ku siinaynaa oo waxbaan ka siinaynaa hawlo kalena waan ku qabanaa oo ciidamaan ku tababarnaa waxa weeye shaqaalaan ku tababarnaa ganacsi badan baan kaan qaadanaa dekada berberan waxa weeye wax kala soo degnaa wax badan baan kula qabanaa Soomaaliland ka qabanaa wixii aan ka qaban jirnay iyo xiriirkii soo jireenka ahaa iyo iskaashigii amniga iskaashigii dhaqaalaha iyo wixii oo dhan ha inoo socdaan intaas ka muhiimsan dekadan aad ku hortaysaan dawladda federaalka ayaa shaqo ku duqicina horta madaxa ugu qabsaday waa ka soo fikiraynaa baa leeyahay Soomaaliland jawaab baa laga sugayaa inay tiraahdo xiriirka waan u jarnay Ethiopia iyo inay tiraahdo waan ku baalinay labadaba waa laga sugayaa waynu eegi doonaa taasi waa dhinacaas midda kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre wadaadkii aqwaan muslimiinka horta oohin buu afka furtay oohin ayuu afka furtay oohin tan nin weyn waa looga fiican yahay ninka weyn calaacal waa looga fiican yahay calaacal waa rag ceebtibay Soomaalidu ku maamulada ra'iisul wasaaraha intuu goob munaasabada soo istaagay yaa wuxuu ka bilaabay dalkeenii musuqmaasuq baa hadhiyay hada waa yahay horta musuqmaasuq yaa sameeyay soo xukuumad ma samayso xukuumadda isaga oo weyn xukuumadda musuqmaasuq yaa sameeyay musuqmaasuq gole wasiiruun iyo ku xigeenada iyo wixii ka hooseeyay Soomaa xukuumadda waliya musuqmaasuq bay samaysaa waa miduu isagu ra'iisul wasaaraha u ahaa bal yaabka aduun haddaan dhaho duqa xoogaa iska difaaco dadka ka yara waxeeyo war iska daaya dhaho haddaan dhaho asagii baa duqa waxa way afkiisa isku ceebay balse yalaadu wadaadku uu soo istaagay si isoo masaajid ka qodbadaynayo oo waxa weeye ummadda uga digaya musuqmaasuq iyo dhibaato uu istilmaamay inuu ra'iisul wasaare yahay intuu soo istaagay wixii dalkeena musuqmaasuq baa haray ko hada musuqmaasuq ayaa rabaa inuu qabto asagii la rabay inuu qabto oo musuqmaasuq hor istaago oo musuqmaasuq lagu eedeynayo xukuumaddiisa wax ka qabto ayaa intuu soo istaagay wixii dalkii musuqmaasuq ayaa hareeyay waa qodobka koobaad ee yaab kale waa qodobka labaad wuxuu yiri cashuur baan qaadnaa dadkeenana adeeg ma siino cashuurna waan qaadnaa hada way cashuur hadii la qaado adeegii aadan bixinin maxaad isku sheegaysaa cashuurta aad qaado xageed geysaa adeeg ma siisid hadaad cashuur qaado oo shacabka cashuur ka qaado adeeg ma bixisid hadaad bixinaynin maxaad u ooynaysaa taasi waa midaas oo horta duqi waa isceebeeyay wuxuu intaas ku sii daray dalkeena dad baa kala googoynaya waa koow dad baa inagu soo duulay oo faragelin ugu haya waa laba qaar baa gooni goosad horey ugu dhawaaqay oo qarka u saaran in hadda ay gooni u go'aan qaar kalena wadada ku soo jiraan oo gooni goosad kale ayay iyagana wadaan dalkeeni waa la kala googoynaya waxa soo dhan waxa loo baahan yahay inay bulshada Soomaaliyeed aan wax iskala qabanno hade reer ninkii joogaa lagu dilaabay Soomaalidu dhahdaa ra'iisul wasaarihiiba hadduu leeyahay dalka musuqmaasuq baa hareeyay war musuqmaasuq ma madaxweynaha miyaa waxa sameynaya mise isaga iyo xukuumaddiisa weeye yaa la rabaa inuu wax ka qabto yaa la rabaa inuu bulshadan adeeg siiyo yaa la rabaa cashuurta la qaadayo in wax lagu qabto wax ku qabto yaa la rabaa inuu gooni goosadka ka hor imaado ma dadka shacabkaaba gooni goosad joojin kara mise waxa weeye xukuumadda joogtaa ka hortagi karta ma dadka shacabkaaba musuqmaasuqa joojin kara mise xukuumadda joojin karta waa arrimaha taagan ee la yaab kala weeye waa runtii intuu sheegayba inay musuqmaasuq dalkeenu ka jiro inay bulshada cashuurta laga qaado la kala boobo inaan adeeg la siinin inay gooni goosad qolo ku dhawaaqdeen qolo kalena wadada ku soo jiraan inay dawladda waxaas ka shaqaynayaan waxaas oo dhan waa arrin dhab ah laakiin yaa la rabaa inuu wax ka qabto xukuumadda joogtaa la rabaa inay wax ka qabato xukuumadda ninkii horjoogaha u ahaa ee ugu sareeyay waa ninkan ooynaya qadaadka dheer ee meesha taagan ee waxa weeye calacalaya
waayahay yaa qabanaya marka yaa wax ka qabanaya marka yaa wax ka qabanaya yaa wax ka qabanaya waa arrin horta la yaab la weeye saddex yidhi baa dad ugu xun baa la yidhi soomaalidu waxay dhahdaa saddex nin yidhi ayaa dad ugu xun nin yidhi naagtaydu waa dhilo haddana la jiifo sariirta kula jiifo wuxuu leeyahay naagtaydu waa dhilo meeshuu tagaba waa dhiluu leeyahy sariirtuna kula jiifayo waa la degayo mana furayo kamana tegayo dadkiina waa uga sheekaynaya nin yidhi wiilkaydu waa doqon hadda wiilkaadu hadduu doqonya wiil aqlile yaa ku siinaya sheega wax aqlile ninka kale wiilkiisa aqliga badan adigu muxuu kuu qabanaya wiilkaadu hadduu doqonya doqonnimadiisa u qari iyo nin yidhi aniga reerkayda waan ka tegay oo sheegad baan noqonaya 200 sano markay kasoo wareegato weligaa sheegad baa lagugu hayn kafir xataa haddaad noqoto qabaa'ilo guuraya weligaa sheegad makan ha asalkiisa halkaa buu kasoo jeeda sheegad buu ahaa waa nin tolkii ka diday oo ka duday oo ka tegey maanta saddexdii baa horta ra-iisul wasaarihi haysata waa musuq maasuqiyo isagii baa isku eedaynaya isagii baa ku calacalaya isagii musuq maasuqa lagu eedaynaya isku calacalaya waa midda labaad gooni goosad yaa la rabaa inuu korta isagii la rabay inuu ka hortaga oynaya waa midda saddexaad bulshada cashuur baan ka qaadanaa adeegna ma siinu taagay isagii baa isku qiray seen dhahnaa marka seen yeelnaa horta ra-iisul wasaaraheenu horta waa kaa ra-iisul wasaaraheenu waa kaa waa nin culima waa nin wanaagsan waa nin khiyaara waa nin run sheega nin xun maaha ninkaas yaan aada loogu xadgudbin laakiin xogtiisii ugu dambeysay waa taas intaa u dhaafi maayo dabadayaal waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alla